بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن كسر دوادة برنامج كيني دبك هذا وحنا دلنا هاي رمضان كريم مركز توا جوكتان وحين يجي دونا وانقلب كان كوي يجي دونا ورقضها ويفتضى دب صلاة تي إسلام مركز سنة إسكس وضع ده عيها بين كي حلاها قال هذا مقدشة عاصمة الصومالية سيد الله سعطان بحيصة دي مركي أي كعضو أما ويجي يقدم بيجي وحيصة هذا كده احتاجناين مدحوينها يرز الوزارة دور شيرو كل دوين حيصة ده حيصة أي على وسنتي وح هذا النقطتي إن ورقضه ويفتضى الله إسكس وضع بس عرق سقده أما هبين بركي مركز أي دت كهردان حالي مرايا هيد ساعدو لبدي هبين نمو وحا ورقد ويفتاء صوت توري حفيز كاريز الوزارة الصومالية مدن محمد حسين روبلي تاسي واللقوشة غي إن دلك اللقاء عيرين ايو دنشرها ميدوغا أفريكا فرانسيسكو مديرا كاسي واللشيغي ينا ودن كاللغة ربين لونا استعمالي شرعيغا بيرسونا ننقراتا ومركاسي إساقوا شرعي عالمية وحاي شاكتي دولد الصومالية قارهان حفيز كرئيس الوزارة هو إن مديرا وكوكا عاي الرمال لدكوا أقران نمدى الصومالية سلا مركاسينا عنا هاين هاولي ساقا وطال الدبا مركا أي ورقاد داسي صوب بحضي اللوغو قبتي فرانسيسكا مديرا إن أفرتن يسيديت ساعدود وكاقبوحو قدها ودن كالصومالية سلا مركاسينا وغول لابتا ودن كيسي موسامبيك إيا طبعا ماشي مركاسي وكيمد أيا وحا إيادنا ساعدون كدب ورقد كله ووفتا كسو دبا توري حفيز كان مدحوينها جمهوريه دا صوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو كاس او اسغنا شيغي ان ارينتا لغو عيرينيا فرانسيسكا مديرا اي تهي ميد ان شرعي اهين اسلام مركاسينا وح habayaraate qoraala iyo xoga oo kasoo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan jirin shaqadaasina ay tahay mid ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay ama uu bogaadiyay howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo Faransiiska Madeira doorka uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ayuu bogaadiyay madaxweyne farmaajo geesta kalena waxa uu xusay in waraaqaha aqoonsiga iyo gudoomida waraaqaha aqoonsiga ee danjirayaasha caalamka oo dhan aysan ahayn mid u taalan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cid ay u taalana uu sheegay bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa markay warqadahaasi soo baxeen waxa iyadana ka dambeysay warqad kale oo ka soo baxday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ay kaga hadleen arrinta Faransiiska Madeira arrintaasna waa dul istaagi doonaa waxa ay la jooga saaxiibkay guuleed Ibrahim Alif le taariikhdu oo 7 bisha Abriil sanadada 2022 soo dhaw sax waanta waxay noor daawadayaashayna oo salaamayna meel walba ay naga socdaan barnaamijyadeena way maxaa u dambeeyay saxiirsadkii niyo waxa u dambeeyay warqadaha weeftooyinka ah ee waayahan laga nastay intii muddo ahaydba xalay waxay galaafatay ergeygii midowga Afrika Francisco Madeira een marka dhanka kale laga fiiriyana deeweyba jirtay xurguftan iyo saasankan mudooyinkii dhowrki maalmood ee la soo dhaafay een u dhaxeysay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo khilaafka labada garab ee siyaasadda Soomaaliya hadda ku loolamayay oo soo ifbaxay oo doorashooyinkii wakiil muranku uu hareeyay een Francisco Madeira ayrintiisa waxaa lagu tilmaamay in indhaha laga tuuray farmaajo qofka kaliya oo beesha caalamka ku lahaa ee ahayd Francisco Madeira waxaa la ogaa in ay si fiican isugu dhawaayeen qolyahan hadda ka soo horjeeda ama kooxdan xukuumadda garabkan gale ee ku loolamayaan siyaasadda waxay ku eedeynayaan in uu lacaga badan oo laaluusha uu ka qaatay fila Soomaaliya iyo madaxweynaha sidaas daraadeedna uu meeshan qas iyo fawdo uu ka waday warka dawladdu xalay ay soo saartay xukuumadu aan idhaahdee Maxamed Xuseen Roble uu garwadeenka ka yahay waxaa lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya danjira Francisco Madeira inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin isagoo ku lug yeeshay baa la yidhi arrimo ka baxsan hawlihii shaqadiisa ahaa wakiilka midowga Afrika waxa la faray in uu 48 saacadood uu kaga baxo gudaha Soomaaliya 48 saacadood waxaa ka haray 42-43 saacadood baa ka haray waa loo tirinayaa durban mirindhadii waa la bilaabay waxaa lagu eedeynayaa danjira Francisco in uu arrimahan aan isaga u oolin uu dhex ordayo sidoo kale waxaa la hayaa
cod sir ah oo laga duubay oo uu ku aflagaadeynayo qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed weliba dadka Muqdisho dega labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya ma uusan magac dhabin oo hebel iyo hebel ma uusan dhihin codka isaga laga duubay Axmed Madoobe iyo Den ama maamulada Puntland iyo Jubaland iyo ku eedeynaya wuxuu ku eedeynaya wuxuu ku eedeynayaa oo uu si fool xun oo ka aradan diblomaasiyadda uu uga wax sheegaya af wakiil mido afrika iyo wakiil daleetona isagoo ku hadlaynin wuxuu ku eedeynayaa in qaska iyo fowdada Soomaaliya ka jirta intaas ka masuul yihiin sidoo kale dilki Allah uu naxariistay xilibanad aamina iyo ka fogeynayaa kooxda madax maxamed abdullahi farmaajo oo uu ka difaacayaa wuxuu leeyahay mucaaradku waxay u isticmaalayaan inay ku cadaadiyaan madaxweyne farmaajo marka nin wakiil ah farmaajo oo meesha u fadhiya iyo aha dadka social media hadda arinta ku gorfeynayaan waxay leeyihiin wuxuu ahaa xog shakhsiga kaliya taa shabaab shaqaysay Soomaa garti ma hayno sida yidha soo saxma shabaab iyadoo sheegatay haddana waxa waaqicaha yaalay meesha shabaab iyo nisa marar badan baa la yiraahdaa waa laba shabaab wada shaqeynaya waxa waaqicaha meesha yaala iyo cidda aamina dishay cidna kama qarsoonayn ma aha shabaab meesha laga dilay anaga ma sheegi karo meesha laga dilay aamina waa la ogyahay ii kaadi wiladiina ka habaabay qarax ba ka dhacay baladweyne ee qaraxaasi shabaab ba sheegtay in ayagu geysteen anaga ma oran karo dowlad ba dishay iyo meel kale looga yimid laakiin waxa mucaaradku ay leeyihiin waa wax gooni ah anaga mucaaradka afkooda ma ku hadli karo Francisco Madeira markuu ka hadlay qadiyadkaas qaabkii hadalkiisa u dhigaya intaana Francisco aadin qadiyadan aamina aynu ku noqonay ra'iisul wasaaruhu wuxuu meel public ka yiri in inta aan la dinin ka hor dad dawladda u shaqeeyo oo nisa u shaqeeya ay u soo hanjabeen warkaas war loo qaateen muusan ahayn ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya warka uu sheegay war mucaarad ma waa warkii ra'iisul wasaaraha in aamina inta aan la dilin ka hor lagu yiri waad boobaysaa kursiga khilaaf kasta jiro kursiga waad boobaysaa markii loo sheegay inuu sheego in khilaaf kuuna jiro taas isaga la weydiin laakiin waxa meesha yaala waxay tahay ee cad inaadan adiguna ku cadeyn karin in ay shabaab dishay aamina aniguna aan cid kale ku cadeyn karin laakiin la ogyahay saansaanku marka israadsadaan cidda aamina dishay si fiican loo fahamsan yahay taa waa ka gudbaya Francisco Madeira iyo hawshiisa hadda kooxdan maxamed abdullahi farmaajo markii hore wadaniyad iyo qeyra jabaan iyaga keligood ku koobnaa oo keligood ay wadaniyiin ahaayeen iyay dadka ku soo dhexgaleen saaka waxaan hubaa hadduu maxamed abdullahi farmaajo caayrin lahaa oo ay isaga warqadaas ka soo bixi lahayd ah inuu wadanka ka baxo anoo og in hadii ay noqoto in safaarado iyo beel caalam nala macaamilo ay xukuumadu leedahay oo wasaaradda arrimaha dibadda leedahay kooxda nabad iyo nolol aynu intaynu hadda soo joognay soo baranay dhowr 4 sano ugu dambeeyay hadii saaka uu maxamed abdullahi farmaajo uu caayrin lahaa waxa ayna dhihi lahaayeen qabkii Soomaaliyeed ba soo laabtay Soomaalinimada lagu ma had gudbi karo dawladnimadeena waa la ilaalinayaa xaqay ka baxday yaani hadda qaabkan ay u hadlayaan u difaacayaan ninkan waxa ay u gaadso arrinta uu soo laaban doona waxa ay sheegtaa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa warqadaas xalay ka soo baxday 8:40 saacadood baa Francisco Madeira loo qabtay cod sir oo markaasi laga duubayna sidaad sheegtay saak social media waa dhaxyaacaya sidaad sheegtayna ra'iisul wasaaraha wax kaga sheegaya oo dabcan uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu ma arki kara taliyaha ciidanka hadii lagu soo sheegana taagnidu ba ka dhacaya waana isku qabeyl labadooda oo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanku waa isku qabeyl ma arki karo dilkii aamina dawladda maaragtay farmaajo markay arkeen saasaanta uu maaragtay inuu soo galayo mar kale ayaa looga faa'iideysanayaa si maaragtay dhibco siyaasadeed looga helo Axmed iyo Deni maaragtay arrinta gobolka Gedo way siyaasadeeyeen oo maaragtay si ay farmaajo uga hortagaan bay u siyaasadeeyeen waxyaabo noocaas madaxweynayaashii hore dabcan iyadana waxba ka sheegaya dad noocaas isku dhex qaadaya codkaasina waa la soo bandhigo dabcan aan loogu talagalin markii hore uu hadlayay in la duubo ama warbaahinta bulshada ay gaadho
دولد سومالي قارهان حفيز قرز الوزارة هنا ورقدن حلو وصوصار ورقدس وعطكاس وطبعا يا لديستو اسكذي هل كان مركي مرايسو حفيز كي مدحوينها معاك صباح هورس حفيز كي مدحوينها مدسنا ذا ورقد كصباح ذا هيرقش على معرك يا حفيز كي مدحوينها مدسنا كوردو ورقد كصباح ذا هيرقش على معرك حلو جيده وحنو جيده waxaanu warqadaha wiftooyinkii la isdaba marsanayay waxaan ka soo bilaabayaa shirkii golaha qaranka shirkii ugu baaqay maamul goboleedyada arrimaha doorashooyinka uu kaga hadlay xil ka joojintii iyo xil hakintii ra'iisul wasaaraha intaas oo warqadood oo ka soo baxay xafiiskiisa oo maamul goboleedyada ugu yeeray oo ra'iisul wasaaraha ay shaqan kaga joojiyay wax ka hirgalo ilaahay abuurtay mar tan caawa uu sheegayna markay isagii iyo Roble ay laba taliye ciidan iska gar magacaabeen oo nisa soo tiisi bayna hirgal dhankan galana wasiiradii uu kaansaday Roble way hirgaleen oo way shaqeynayaan ciidamadana sidoodaba in uu isaga ay hoos yimaadaan oo uu rag badan ku sameystay oo isaga ka amar qaataan taa waa la ogeeyay iyo dadayee een marka isaga warqadiisi ka soo baxday waxay uun mari kuwi hore bartay mareen wuxuu sheegay maashi mareen ka taale wuxuu sheegay in Francisco Madeira een ergiga qaran midowga Afrika ee Soomaaliya oo shaqadiisa si fiican u wadan doono isla markaasina wuxuu amaanay hawlgalka AMISOM ee wuxuu yiri oo uu kaga hadlay in xilligan xasaasiga ah ee doorashooyinka ay gabagabo marayaan ay u baahan yihiin beesha caalamka iyo sidoo kale midowga Afrika oo ayna ahayn in la caydhiyo waxaas uu kaga hadlay laakiin waxaan ku leeyahay warqad sanad bilooyinkii dambe xafiiska madaxweynaha ka soo baxda oo hirgasha lama arag sidii ay maamul goboleedada inta ugu yeedhay cidina ayna ugu imanin sidii uu ra'iisul wasaaraha uu shaqada uga joojiyay aysan shaqo looga joojin oo shaqadiisa u wato yey tan mar mid kale in yar aan kugu daro marka uu ra'iisul wasaaruhu caayrintiisa u cuskanayo arrimahan aadka u foosha xun ee hadda laga hadlay social media dhex yaala oo Faransiiska ka hadlay ee arrimihii Soomaaliya gudaheeda ee qabiiladii Soomaaliyeed ee madaxda qaranka ee sharfaneed ah madaxda qaranka isaga farmaajaa sidaa buu rabaa in loola dhaqmo haddii markuu xilka ka dego hadayba uu qorsheysantay inuu ka dego marka nin ka yimid wadan shisheeye oo ka hadlayo madaxweynayaashi Soomaaliya oo xaq xageenayo isoo waliba Soomaaliya jooga awayda qabkii iyo qaranimadii loo sheegay ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu waxay ku saxan yihiin inay talaabo ka qaadaan Faransiiska Madeira oo soo gudbay shaqadii isaga loogu talagalay ee u taalay waxa uu ka hadlay waxa weeye inuu mucaarad iyo muhaafid la kala safto inuu gruubyo Soomaaliyeed la kala safto inuu ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashoodii oo ka dhaxadlayo oo uu ka hadlayo waxaasina wax u yaalla isaga ma in loo cuskado marka sharcigan caalamiga ah oo lagaga saaro wadanka muddo kooban loo qabto waa sax dadka qaar oo baraha bulshada weli dadka shaqada iska lahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda ay shaqada qabato guuleed dadka qaar oo baraha bulshada isticmaala waxay sheegayaan inay hayaan xog sheegaya in ra'iisul wasaaruhu Francisco Madeira uu ka dalbaday inuu ciidamo dheeraad ah siiyo ilaa amnigiisa ilaaliyo kadibna uu ra'iisul wasaaraha Francisco ku jawaabay anaga waxaan xukuma oo aan hoos tagnaa taliyaha ciidanka xogga dalka general odanwa ee isaga amarkaas aan soo siiyay arrintaasina uu ra'iisul wasaaraha ka xanaaqay sida hadii xogtaas u jir lahayd soo arin ma aragtay uu gar ku leeyahay ma Francisco Madeira waxa ay ku hadlayaan nabad iyo nolol iyo codka meesha yaala wax isu dhuma ah anigu wax walba iska sheegi kara waan dhigi karaa waxa ay waxa saal isku qabtay halkaas ka booday waan dhigi karaa laakiin xaqiiqada taale ay dawladda cuskatay haddana aan ognahay ninkan caayrintiisana salka u ah ma aha ciidamo noodiida waxa weeye in arrimaha Soomaaliya gudaha Soomaaliya in isaga u oolin oo faragashaday qabiiladii Soomaaliyeed oo caayayo dadkii Soomaaliyeed oo kala xigsanayo oo u kala maxaan ku jiraa sheekeynayo shaqoolan hawshiisa ahayn uu ku jiro inta waxa weelisa baasha warqada wiiftada muddooyinka dambe soo socotay xalay ninkan galaafatay hadda qayb kale ku soo biirbiiraya laamihii kale dawladda ku soo biiray iyada waa iman doona lamaas hay dhex gelin markay warqadaha soo baxeen bulshada Soomaaliyeed falcelin u caakatay
runtii bulshada Soomaaliyeed oo ku kala qaybsan tahay dadka say intooda badan ee wax garadkii ahay way arkaan ceebta cid walba wax garanaysaa dadka Soomaaliyeed say dadka inta wax garadka ah dadku dhan wax ma wada gartaan inaan wax garad ahayn ba ku jirtay dadka inta wax garadka ahay way arkaan waxa meesha yaala iyo inay tahay inta mucaarad ma wada jeeda maya waxaan u jeedaa dadka inta wax galka hey dadka inta wax galka ah wax fahmaysa ee wax garanaysay way arkaan meesha wax yeelay inay tahay in laga dhidhiyo oo ninkan la iska qabtana way u jeedaan ilaa falcelintoodii weydiisay inta aan wax garadka ahayn waxay leeyihiin baahan loo diiday ciidamo oo ka xanaaq way ma sadda adiga laftaada dagaalka lagu jiraad mada way waxaad ii sheegtaa gulado hay'adda socdaalku warbay soo saartay arrinta la xiriirta iyadoo hay'adda socdaalka de waxa inta badan dadka qaar aaminsan yihiin wax door ah uga banaa siyaasadda iyo iscaysadka meesha ka jira aysan jirin nuxurkuna waxa weeye in xafiiska ra'iisul wasaaruhu ninkan eriyay xafiiska madaxweynuhuna uu yiri waxba kama jiro muhiimadda warka meesha yaalana waa intaas hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya warka ka soo baxay maxay ku sheegtay horta hay'adan socdaalka iyo jinsiyaduhu waa hay'adda kaliya u qaabilsan amniga dadka socdaalaya ee imanaya Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya waa hay'ad amniga hay'adda immigration waa sida ciidanka oo kale waa hay'adda ilaalinta isu socodka airport-yada iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya marka hay'adani iyada shaqadeedii baa la soo galay hadii ay noqotay in raisul wasaarihii iyo xukuumadii iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay caayirisay Francisco Madeira oo loo qabtay 48 saacadood taa macnaheedu waxa weeye iyada shaqadeedii baa loo soo wareegayo hadii 48 saac uu dhaafo wuxuu la mid noqonayaa dadka ajnabiga ah ee bila fiisaha ku soo galaya Soomaaliya ee iyada shaqadeedii ahayd marka warbay soo saartay waxa lagu yiri hay'adda warka qoraalka ka soo baxay ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyadoo fulinaysa amarka ka soo baxay raisul wasaaraha oo ku amraya Francisco Madeira in uu dalka uga baxo 48 saacadood hadii ay dhacdo in uu Francisco uga bixi waayo 48 saacadood waxaan u aqoonsanaynaa sida qof ajnabi ah oo aan dalku gal aan ku soo gelin dalka wuxuuna khatar gelin doonaa xurriyadiisa shakhsiga ah waa warcad oo hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka ee Soomaaliya ka soo baxday shaqadeedina qabsanaysa fulinaysana amarkii raisul wasaare macnaheedu maxay tahay marka wuxuu khatar gelinayaa xorriyadiisa shakhsiga tii hadduu 48 saacadood uga bixi waayo waa qof sharci la'aan wadanka ku jooga marka 48 saacadoodna iyo sharciga loo cuskaday caydintiisana waa wada la maro oo caadi ah oo dadku ay wada maraan midda kale dad haysan marimee haysan alaab iyo xasuusiye madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo horta ma caydhin yaa caydhi waxaa caydhisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda hadda soo ma joogto maxay caydhi weydana iyadiiba caydhisay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha haqaldamay wasaaradda arrimaha dibadda may xukuumaddii baa caydhisay wax qoraal may xukuumaddan wax qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha qoraal ka soo baxay way hey guuleed wasaaradda arrimaha dibadda way joogtaa xukuumaddiina way joogtaa qoraalka leena tusayna xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda midna kama soo bixin xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay way ogahay taas hayzam haday caydhisay wasaaradda arrimaha dibadda maxay faransiiska madeer wasaaradda arrimaha dibadda u caydhin weyd haddana meesha wax ku jira anigu wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda meesha u kala caydhinaysa farmaajana aad ugu ordaysay madaxweynihii hay'ad ka madax banaan ba xukuumaddii ma garanayo afka uu wasiirka arrimaha dibadda ku hadlo waa afka xukuumadda ku hadlasho afka xukuumadda ku hadlashana waa afka wasiirka arrimaha dibadda ku hadlo wareede wax la iskuma qaso wasaaradda arrimaha dibadda waa joogtaa mayna hadlin bay kulan baaba hadda soo socda twitter baa laga sugi iigaada twitter bay leedahay facebook bay leedahay warbaahin bulsho oo la yaqaanay leedahay waxba kuma ayna sheegin xafiiskii raisul wasaaraha qoraalka ka soo baxay sumaad fahmin xafiiska raisul wasaaraha qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo joogta hadda farmaajan waxyaabaha uu soo qaadanaya waxa weeye in wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda qabsato haddiiba ninkan la caydhinayo oo ay dariiqii saxda ah la maro
وانا ميدو غر كوليه يسيدا موقاتا هادي هايزم او كوريي او وليبا قضب كان بيرسونا ننقراتا لو استعمالي ايو سارة داريمها الدبادو سيساعة وعيرزي حقي جرت او سارة داريمها الدبادو مية سنة حكومة كترسان فارسا كونا ديك ديوه قلا وزيرا دا لغو باقي وانا ساعة صوصا دونا دع اولا سوقيا وانا هاد الوزير وانا هاد الوزير كده حكومة دي رئيس الوزاري يعد الحكومة هي مركة تاها سوقي وايد مهمات واحدة هاي ما ها يا يا إن كل اللقطة يو كدوين تقرأ القراءة صوب هي عدة قرتين له إن لك الأسرة صوما نور كل إن كوزير هذا لقى باقي دك دقه أرين تن لقى أرين سنة يو إنسو قيله هذه وزير ريمة دي بدو كهذا هي دو سن كهذا يلين تحسنوا وادن شرعية ذي دو كهذا واي كور وادن شرعية ذي عدة شرعية تقعنا يوطالع لكن سجود مهمات واحدة هي رئيس الوزراء وينو شقدي سي قبصي نين كان ريمة صومالي يسوف فرجلي شقدي سي كل يحضينا oo shaqadiisa ka qabsaday hay'adda socdaalka jinsiyadaha inaan shaqadeeda qabsatay mid ku taag ma gaaraya mid ku taag wax la dhoma jirtay sharci ba shaqeynay iyo sharciga arimaha dibadda lahayn mana lama maray Soomaa waxaan ku leeyahay hadalka waan ku dhameeyay waxa la sugi wasiirki iyo kulanka golaha wasiirada yaa arinta laga hadlay abuu maatay ay guladi Ibrahim Arifle intaan ku soo gabagabeeyay qodobkan tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo waa ogaan doona Francisca Madeira 48 saacadood kadib dhinaca uu jeesto nabadgelyo